wasaaradda amniga dowladda soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qaraxyo cusub oo maanta ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda soomaaliya ee muqdisho. wariyeena magaalada muqdisho ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay. magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhaceen qaraxyo kala duwan. sargaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. sargaalkan oo lagu magacaabo cabdulqaadir cusmaan faarax kana tirsanaa shirkadda daala airline ayaa loogu xiray gaarigiisa qarax. wuxuuna ku geeriyooday qaraxii loogu xiray gaarigiisa iyadoo cid kale ayse wax ka soo gaarin. dhanka kalena nin soo xirtay tuutaha ciidanka milatariga ayaa maanta isku qarxiyay guri ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya. gurigaani oo ku dhex yaala warshadda nacnaca ayaa waxaa maanta ku shirayay macalimiin iyo sidoo kaleta saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya, waxaase la ogeyn khasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay. mar wax laga weydiiyey afhayeenka wasaaradda amniga iyo gudaha ayaa sheegay inay arrintaasi ku wadaan baaritaan. wuxuu sidoo kaleta wax ka sheegay shaqaafadii xalad ka dhacday magaalada muqdisho. sida ogsoon tihiin maanta waxaa jirtay in nin ka mid ah sokeysii askarta ciidanka oo dareskooda qabay inuu isku qarxiyey ba ay jirtaa warshadda nacnaca ama warshadda ama meesha loo yaqaano aljazira, xarunta tababarada aljazira ee ay lagu tababaro ciidamada militariga. marka waa jiraan sida ogsoon tihiinba dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa. cadowgu markaas wuxuu isku dayayaa inuu dhibaato u gaarsiiyo ummadda soomaaliyeed ba ay jirtaa. marka wixii faahfaahina dheeraada iyadana waad maqashiisantiin saan filaayo waana idin soo gaaraysaa, laakiin hadda wax hadafka aan lahayn wuxuu ahaa intaas inaan sheegno. way jirtaa dhacdadaasi, waa dhacdo oo ku dhacday si khaladaa ku dhacday ahayeen ciidamada in ayagu ay si khaldan ay isugu dhacaan, isla xalayna waa la xaliyey arrintaas ba ay jirtay, laakiin wax mashaakilo hadda oo ka jira ma ay jiraan arrintaas. dhanka kale wasaaradda amniga wadooyinka soo gala ayaa maanta laga qaaday dhagaxdii walow ammaanka magaalada muqdisho marba markii ka dambeysa uu faraha kasii baxayo. waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda amniga iyo gudaha. shaqadii koowaad ee wasiirka wasaaradda amniga gudaha uu bilaabay ay noqotay in uu ka bilaabay in uu qaado dhagaxyaantii yaalay sida haddaad arkaysaanba jidka hormara wasaaradda amniga. tallaabadaas wasiirku uu qaaday uu bilaabay wuxuu uga gol leeyahay in jidadka magaalada muqdisho uu asagu uu bilaabay inuu ka qaado dhagaxyaantii iyo waxyaabihii hor yaallay. waxaana rajaynaynaa hadduu ilaah yidhaahdo in hadduu ilaah yidmo waqtiyada soo socdo uu iyadana dhammaan magaalada meelaha aan baahida badan aysan ka jirin in iyaduna insha allahu sidaas oo kaleeto uga soo bixi doono. marka waxaan aan maanta aan isugu soo kinyeerna waxaa waaye warkaani ah waxyaabahan aadka loogu farxaaye ah jidkii u xirnaa wasaaradda iyada lafteeda iyo amniga shaqaynayso inuu maanta laga bilaabo uu furan yahay jidkaasi. tan iyo markii la doortay maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya, waxaa magaalada muqdisho ka dhacay qaraxyo kala duwan iyo sidoo kaleta dilal qorshaysan. fartuun cabdinuur tv ga kalsan magaalada muqdisho.